أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسو دوا دا ورقة دورنا مع أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانو قو عصوبتاي سبسكرايب سار قم بيلك فرود داو وراركي قدن بيه واد دورنا ما خميسة قوتبا حساسي اي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قدومي مرسل أو لوغو ديگي كشاقين تا وقتي كرر سيس لمركاسين اللوغو هنجبي هاديو أرنتاسي أو سميو إن لغو داري دونو ليس كعونو قابتين تا باش عالم كا اياك ورهي شاي إنو وضو قدومي مرسل يساحي بدي سكالة إن أي وقتي او كردين ربان مدحوينا وقتي جي سدماد محمد عبدالله فرماجو قدومي بارلمان كا وقتي جي سدمادي ايا أسبوع يدي قدن بيي وحا او كوهو لنا سيدي بارلمان كي مدحوينا وقتي جي سدمادي اي فرماجو لو سميو وقتي كردين لبصانو اهي arintan oo ay si hoose ula socdeen beesha caalamka ayaa waxa ay beesha caalamka bilaawday in ay digniin toos ah iyo mid dadban u dirto mursal iyo xulufadiisa oo ay ku jiraan gudoomiye muuday farmaajo fahad yasiin iyo koox kale oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday filla Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan ayaa waxa loo balan qaaday lacag fara badan hadii uu taabagaliyo qorshaha farmaajo iyo fahad yasiin oo ay ku doonayaan in ay waqti kordhin laba sano ah ku helaan ururka midowga Yurub baarlamaanka ayaa waxa uu gacanta hadda ku haya liis la doonaya in cunqabateen lagu saaro dadka qaswadayaasha ah sida calan sida meeda ay u xaqiijiyeen ilo lagu kulsoon yahay oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Belgium liiska ayaa waxa uu horeeyay Maxamed Mursal hadii uu ku adkaysto taabagalinta qorshaha uu doonayo in isbuuca dambe uu kulmiyo baarlamaanka si ay uga codeeyaan waqti kordhin laba sano ah dina akala xukuumadda oo luqad adag ugu jawaabtay safiirada dalalka ugu tunka weyn ee beesha caalamka ee degan halane wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ku adkay danjiriyaasha ka hawlgala dalkeena ilaalinta madaxbanaanida iyo qaranimada shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed waxa uu sheegay in fariimaha ay soo dirayaan in aysan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah isla markaasina Soomaaliya ay ku tahay xad gudub weyn waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan aqbali doonin in dalka lagu soo xad gudbo madaxbanaanidiisa loona baahan yahay in safiirada aysan ka soo gudbin xadkii loogu talagalay Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in ciddii dambe ee fariimaha hanjabaada ahay dawladda dhexe u soo dirto in laga qaadi doono tilaabo waafaqsan taas oo hanjabaad toos ah oo loo dirayo beesha caalamka qaar ka mid ah dawladaha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay si adag u cambaareeyay khilaafka doorashooyinka iyo madaxda Soomaalida ay ku fashilmeen in ay heshiis keenaan si kastaba ha ahaatee wax ma ka bedeli doonaan wasiir Dubbe canaanta loo soo dhiibay maadaama beesha caalamka ay gacanta ku hayso amniga iyo dhaqaalaha filla Soomaaliya dina akala booliska Soomaaliya oo sheegay in 7 ruux loo qabtay dhaca moobeelada ee Muqdisho ku soo badanaya taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay kooxo hubaysan oo maalmihii la soo dhaafay dhac xilliyada habeenkii degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir dadka shacabka ah ugu geysta dhaca moobeelada taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin amniga dalka isla markaasina ay soo gaartay in maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka jiro dhac aad u baahsan waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Banaadir ay dhac moobeelada u qabteen 3 ruux oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin dadka dhac geysanaya taliye xijaar ayaa ku amray taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir inay tallaabo degdeg ay ka qaadaan kooxda burcada ah ee xilliyada habeenkii dadka shacabka ah moobeelada ka aruursada hadii ay diidaan halkaas ku dila fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media xug xasaasiya ciidamada ilaalada oo ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo ishorintaa ku sameeyay gudoomiyaha aqalka sare isla markaasina la celiyay inta uu marayo farmaajo oo gawaari aad u farabadan watay waa markii ugu horeysay oo gudoomiyaha aqalka sare sidaan loo bahdilo gudoomiyaha aqalka sare ahna hoggaamiyaha madasha badbaada qaran mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa la kulmay tacadiyo ay kula kaceen ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Koofi Casta gudoomiyaha ayaa lagu wargeliyay in uusan ka gudbi karin bar kontrol oo ku taala tiyaatarka qaranka iyadoo ujeeddada laga dhigay in farmaajo uu ka soo bixi rabo xalane waddadaasina ay u xiran tahay asiga isla markaasina halkaasi oo ku hakado waa markii ugu horeysay oo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi sidaasi loola dhaqmo horey sidaas oo kale markii uu jidka u xiran yahay farmaajo gudoomiyaha wuxuu isticmaali jiray waddada si caadi ah maadaama uu ku jiro madaxda ugu sarreysa qaranka isla markaasina ilaalada madaxtooyada ay si gooni ah u ixtiraami jirtay hase ahaatee iminka baabuurka ugu dambeeya ee farmaajo la socdo markaa uu maro kadib ayaa asiga halkaasi laga qaadayaa haddii aan la qasqashaadin
dadka siyaasada daraaseeya ayaa ku macneeyay arintani inay tahay daandaansi iyo bahdilaad lagu la kacayo gudoomiyaha aqalka sare maadaama ay siyaasada isku hayaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo isla markaasina ilaa iminka fila Soomaaliya ku dhigan si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo shir u socday ayaa halkaas in muddo ah lagu hakiyay asigoona ka xun isla markaasina la yiri hadii aad la soo dagtaan ilaaladiina iska jira baawurtiina ku jira anaga ayaa idin fasaxayno muddo ayay halkaas ku xanibnaayeen kadib ayaa la soo fasaxay taasi waxay ka mid tahay dhaqanka ilaalada madaxtooyada fila Soomaaliya isla markaasina gabi ahaanba sidaasi ayay ula dhaqmayaan shacab iyo madaxdi ugu sareysay qaranka dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo soo bandhigay saddex qodob oo xal looga gaari jiray muranka doorashooyinka dalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa soo bandhigay saddex qodob oo xal looga gaari jiray khilaafka doorashooyinka Soomaaliya tan koowaad waa ra'iisul wasaare musharax ah oo dheela tira awoodda madaxweynaha isla markaasina xakameeya damaca doorasho ee madaxweynaha taa lama hayo ayuu yiri tan labaad waa kalsooni uu isku qabo madaxweynaha xilka haya in uu doorashada ku guuleysanayo taasi waxay sahli jirtay in horey loo socdo madaxweynuhu uu fududeeyo howlaha doorashooyinka tanaasulna sameeyo kadibna marka uu ra'iisul wasaaraha kula dhigo beesha caalamka cadaadiso taasna lama hayo sababtoo ah madaxweynuhu kalsooni kuma qabo in uu guuleysanayo meeshii uu qabsadana waa lala jaraa ayuu yiri taasoo uu la jeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo tan saddexaad waa faragelin toos ahi oo dibadda ka timaada qayladii way ka dhammaatay safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugnaa waxaa maalmahan bilowday in fariimo kulul ay caasimadaha ka yimaadaan Soomaalidu ha isxalliso ayuu arrinku ku sinnaa haddii aan labada qodob oo kale midkood la helin isma xalin karto haddaba waxaa lagu qasban yahay in kan saddexaad laga dhursugo ama mid kale oo xal Soomaaliyeed ahi uu ka soo hormaro in dowlad goboleedyadu go'aan midaysan ka gaaraan oo xal keenaan ayaga farmaajo nin isdaba qabanaya ma aha ra'iisul wasaare kaalintiisa qaadanaya sooma muuqdo dowlad goboleedyada farmaajo la jira oo isaga iyo qaranka u hiilinaya waxay u baahan tahay in ku dhac iyo dhiirasho midkood labo ama saddex doodoba yeeshaan haddii kale waxaa la sugaa waa faragelin shisheeya oo toos ahi sidii dhici jirtay waa tii Cabdullaahi Yuusuf Allaah u naxariistay isku casilay ama Cabdiqaasim Imbagaati lagu geeyey ayuu yiri musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo saddex qodob oo xalka Soomaaliya ahi soo tuuray dhinaca kale wasiir janan ugu dambeyntii isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina sheegay sababta ku kalliftay inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur janan ayaa shalay galab soo gaaray magaalada balada Xawe ee gobolka Gedo sidaan hore u sheegnay kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ay is hayeen janan ayaa sheegay inuu u tanaasulay dhibaatooyin fara badan oo uu sheegay inay wajahayaan shacabka gobolka Gedo isla markaasina uu la heshiiyay dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaarta baahsan iyo xanuunka soo laba kacleeyay ee caabuqa 19 sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka taagnaa gobolka Gedo uu soo afmeermay isagoo ku hadlayay magaca maamulka Jubbaland oo uu horey uga tirsanaa maadaama uu xilka ka qaaday madaxweyne Axmed Madobe Cabdirashiid Janan oo horey ugu tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda bannaanka ka jooga kadib markii uu heshiis la galay dowladda mana cadda go'aanka ay maamulkiisa ka qaadan doonaan arinta uu ballan qaaday sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay in marnaba uusan qayb ka noqon doonin dagaalka dhaca gobolka Gedo gaar ahaan balad Xawe isla markaasina hadda wixii ka dambeysa dowladda uu la jiro Janan oo hore dambiilo u ahaay ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya dabin halis ah u dhigtay dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid